gudoomiyaha gobolka Banaadir Raxla duqa Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xalay kormeeray qaybo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir halkaasii ay ka socdeen howlgal ay wadaan ciidamada booliska ciidamada booliska ayaa soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriyo oo ay howlgalka ku soo qabteen isla markaana waxay wararka sheegayaan in ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah ciyaalka loo yaqaan ciyaal weerarada kuwaasi oo muddooyinkii dambe cabasho ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho duqa Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in dhibaatooyin fara badan ay ka geystaan ciyaalka loo yaqaan ciyaal weerarada magaalada Muqdisho wuxuuna sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan isla markaana ay geyn doonaan sharciga sidoo kale gudoomiyaha ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha amaanka dooriya wuxuuna sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin isla markaana ay talaabo cad ka qaadi doonaan duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isgooyska fagax ee magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in marnaba maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin in lagu iibiyo magaaladan waxyaabaha maanka dooriya waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho degan ma aqbali doono in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doono kuwa ciyaal weerarada ah isbiirsanayana hadii Ilaahay iraado go'aanka cadcadaan ka gaari doona talaabo loo dhayaana laga qaadi doona sidaas la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwada noocyada kala duwan magaalada soo gelinayo iyo kuwa iibinayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dinbi waa isku mid waayo bal hadii Ilaahay iraado arin loo dulqaado doona ma ahan waana sidii loo bilaabay inta la bilaabay lagama istaagi doono marka waxaan leenahay wax kale oo ka ganacsata badan ee wax kale oo karoon oo ka faa'iido roon raadso xaaraana ka ganacsanin dadkaagana ha ku dilin adna isku dilin aan leena sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo waqtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa haday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gungaarayo asbaabti keentay waxaas ayada ah marka degmadan iyo degmooyinka kalaba hawshaasi sida loo bilaabo waaye haddii Allaah awoodda noo ogolaado goobaha fasaadka lagu la tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan kulligood waa lala dagaalami doona ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan waxyaabaha amaanka dooriya iyo sidoo kale ciyaalka loo yaqaan ciyaal weerarada kuwaasi oo shacabka reer Muqdisho ay dhibaatooyin xoogan ku qabaan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena